السلام عليكم دنيارada maanta waxaan in tusayaa sir aan tusayaa maanta sirtu waxay tahay horta intaan idin sheegin ilaa gray subscribe igu dhufta sirtu waxay tahay sirta maanta in tusayaa dhalinyaro waxay tahay ilaa gray subscribe igu waxaan tusayaa maxay ahayd play store-ka marmar waxaa jirtay aad nacam application-nadu lacag ay naga dalbadeen lacagna ma isiga kusoo dhaaw gareysateen anaa nii sheegay sirtaabakan steps cake for gray kaas waa 5.50 USD dollar lacag ma haysan ku bixiyo waxaa loo garay waxay weydiinayaa lacagna ma haysto applicationka soo dhaagarayso waxaa la dhahdaa get apk market waxaad u qortiin googleka download get apk ku qora weydiin soo bixi dhaaw garay markaa imanku waxaan soo dhaadaa inaan ka dhaaw garay applicationkan lacagta kan laakiin waa free kan kale waa free kan waa lacag laakiin ok waxaan sameynaa markaa application soo soo dhaagaysatiin waxaad ku dhufaysiin sheer xagga waa kan get apk market waa kaa waa antivirus-kii uu hayaa bilaash baa ku dhaagaysan kartaa xaggan bilaash get baad leedahay kaga wareysa waka u dhawl garanayaa ilaantu dhammaanya waa su wadi kartiin talabaadna waxay tahay haddaad kan dhawl garan kariin kan kalaa soo dhawl garsan kartiin waxaad u qortiin google play storeka ama waxaad u qortiin googleka waxaad tagtiin opera mini amaad ka browser ka haysatiin waxaad u qortiin black mart apk lagama helayo google play storeka waxaad u qortaa black mart apk download marka aan search garayna antivirus-ka waa kan install bakana kurfan kartaa waa kuusoo garan kartaa sidee tuma bilaash lacagtuna kuu sheegayaa qiimaha waqaa lacagteedii installna kurfan kartaa installna kurfan kartaa wakaa kii dha antivirus-ka wadaan wakaa u wadaa walaal waad mahadsantihiin ii subscribe ilaa garee see you next time.